దుక్సిగా బోర్డు కే యమాలలా హా ఏ అమాను అమాను బోర్డిన్ అండ్ ఏ స్కూల్ అలా ముది దునియా వదీన్ సయ్యిదినా వ నబీనా ముహమ్మదిన్ వ అలా ఆలిహి వ సహ్బిహి వ సల్లమ తస్లీమన్ కతీరా అల్హమ్దులిల్లాహి అలా కుల్లి హాల్ ఇలాహి బి మహద్ద మాంతిద్ ఉ సుగ్నాతై waxaan insha allahu tacaala maanta aynu qaadan doonaa cashar ka mid a casharadeenii atalbiya alislaamiya ay noo soconayay gaar ahaan fasalka form foorka khaasatan waxaynu maraynay unitkii u dambeeyey ama qeybtii u dambeysay ayaynu maraynay maadadu waa atalbiya alislaamiya ardayda dhammaanteed waxaan ka rajaynayaa inay si fiican ula socdaan casharadan oo ah qeybtii markaa waxa weeye siirada oo qeybtii lixaada waxaa insha allahu tacaala laga rabaa arday kasta inuu marka uu cashirka uu dhegaysanayo ee cashirkan uu dhiganaayo inuu buuggiisii daabacnaa iyo buuggii wax ku qorayey iyo qalimaantii uu notka ku qorayey buug notkii yaraana inuu haysto si markaa waxa weeye uu ardayga wixii feedbackna aniga igu soo celiyo wixii ku adag wixii kale uu fahmayna markaa waxa weeye uu si fiican ugu calaamadsado agabka uu sito. Waxaynu qaadan doonaa mawduucan cashirkiisii koowaad oo qaswatu fatxi maka ka hadlaya duulaankii rasuulku sallallahu calayhi wasalam uu ku duulay magaalada maka ahaydna fatxul acdam furitaankii markaa waxa weeye aad iyo aadka u weynaa ee rasuulku sal allahu calayhi wasalam uu ku furtay magaalada markaa waxa weeye maka almukarama. Sida aynu ogsoonahay ee taariikhda islaamka aynu ka dharagsannahay, rasuulka sal allahu calayhi wasalam magaalada maka waa magaaladii uu horay u deganaa dacwadda iyo diintana uu ka bilaabay. Rasuulku sal allahu calayhi wasalam waa ka hijrooday markii gaaladu ay dhibeen magaalada maka, wuxuuna u hijrooday ila almadiina. Magaalada maka markaa markuu rasuulku sallallahu calayhi wasallam ka hijrooday, waxaa markaa iskugu hadday gaaladii rasuulka sallallahu calayhi wasallam dhibaataynayey. Saxaabada intii rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka hadayna way ka daba hijroodeen qaar fara badan. Gaaladuna markaa waxa weeye maka almukarama beytka shariifka ah ee xaramka waxay markaa waxa weeye ka buuxiyeen sanamiyo. Rasuulku sallallahu calayhi wasalam sanadii lixaad ee hijriyada ayaa waxa uu ka yimiday magaalada Madiina isagoo oo doonaya markaa waxa weeye in uu soo cimraysto. Rasuulku sallallahu calayhi wasalam gaaladii Qureyshid way u diideen xaramka inuu galo, waxaana markaa waxa weeye rasuulku sallallahu calayhi wasalam iyo gaalada Qureyshid dhex maray heshiis aynu u naqaano sulxul xudaybiya. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa qodobada lagu heshiiyey in markaa waxa weeye dagaalka la joojiyo muddo 10 sano ah, iyo in cidda rasuulka sallallahu calayhi wasalam xilf iyo taxaaluf la yeelata ay iyaga u taalo, Quraysh ciddii markaa gacansaar la yeelataana iyaga u taalo, oo markaa waxa weeye aan lagu duulin lana dhibaatayn ciddii markaa waxa weeye Quraysh la yeelata heshiis iyo ciddii rasuulka sallallahu calayhi wasalam heshiis la yeelata. Bimacnaa qabaa'ilkii carbeed qaarna waxay heshiis la galeen rasuulka sallallahu calayhi wasalam, qaarna Quraysh bay heshiis la galeen. Sidaasi awadeed gaalada aslan waxaa lagu yaqaanaa ballanburin baa lagu yaqaanaa. Gaaladii Quraysheed ballankii la galay waa ay buriyeen. Sidee bay markaa waxa weeye u buriyeen? Waa sababta ay ku timiday rasuulku sallallahu calayhi wasalam inuu qaado duulaanka uu markaa waxa weeye magaalada maka uu ku furtay rasuulku sallallahu calayhi wasalam ee fatxul acdam aynu markaa waxa weeye kusoo tilmaamnay. Asbaabul ghazwa, sababihii keenay duulaankan inuu dhaco waaye, naqadat qurayshun cahdaha, quraysh waxa ay burisay ballankeedii macal muslimiina muslimiinta ay la lahayd, ballankii ay la lahayd muslimiinta bay quraysh ka baxday. Xiinamaa acaanat, markii ay markaa waxa weeye u hiilisay ama ay u gargaartay xulafaa'aha bani bakr, qoladii iyaga heshiiska kula jirtay ee reer bani bakr la oran jiray, ayay markaa waxa weeye
caawiyeen dagaal markaa waxa weeye ay ku caawiyeen calaa qabiilati khuzaaca qabiilada loo yaqaano iyagana khuzaaca oo xaliifata almuslimiin iyaguna muslimiinta heshiis kula jiray fa amatahaa bilkhayl qurayshi waxay ku caawisay qabiilada bani bakr fardo iyo wasilaaxi hub iyo warrijaali rag iyaga oo qarinaya gaalo cabsi baa dishay si iyagoo marka waxa weeye arrintaasi qarinaya oo aan muujin ahayn baa si hoose waxay u caawiyeen qabiilka bani bakr iyagoo marka waxa weeye doonaya reer bani bakr inay ka gacan sarreeyaan marka waxa weeye khusaaca oo qabiilka muslimiinta ama rasuulka sallallahu calayhi wasallam heshiiska kula jira labadan qabiil fil jaahiliya waxaa ka dhexeeyey xuruub iyo dagaalo iyaga dhex maray horey rag iskaga laayeen marka aanooyin fara badan baa iyaga dhexdooda yaalay waqaataluu khusaaca calaa maa'in lahum waxay ree khusaaca kula dagaalameen biyo ama ceel ay leeyihiin ree khusaaca oo yusamaa watiir lagu magacaabi jiray markaa waxa weeye alwatiir ayay kula dagaalameen marka iyagoo ree khusaaca halkaas jooga ayaa qoladan oo iyagu isa soo abaabulay qurayshna wixii rag iyo hub iyo fardaba ay ka soo helayeen ka soo qaatay bay dagaalka ku waajaheen marka waxa weeye ree khusaaca oo iyagu wax wara iyo wax dagaal aan u diyaar garoobin warna aan haynin waxaan la tilmaamaa rag labaatan kor u dhaafaya inay markaa waxa weeye ay ka laayeen oo laga dilay ree khusaaca waqadima camar binu saalim alkhusaaci ninka la yidhaaha camar binu saalim alkhusaaci ayaa markaa waxa weeye u soo dhaqaaqay ila almadiinati xagga magaalada madiina فأخبر الرسول صلى الله عليه وسلم بالأمر رسولك إلهي وحو غورهمي أرنك يا حالك هلك ومراي واستنصره وحو لو ويديستي أو رسولك صلى الله عليه وسلم أصو بندقي إن قرقال دق دق لو فيديو قبيلة لو يقانو خزاعة واي فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى قريش رسولك صلى الله عليه وسلم قريش أيو مركا فرين أدري yukhayiruhum bayna isaga oo markaa waxa weeye rasuulka sallallahu calayhi wasallam kala dooransiinaya dafci diyati qatla khuzaaca inay bixiyaan oo ay dhiibaan magtii raggii ay ka laayeen ree khuzaaca inay magtii bixiyaan aw albaraa'atu min xilfi bani bakr ama inay ka beri noqdaan oy faraha kala laabtaan ree bani bakr oo ay markaa waxa weeye joojiyaan caawinta ay caawinayaan aw ilqitaal ama dagaal inay markaa waxa weeye doortaan saddexdaa arrimood buu rasuulku sallallahu calayhi wasallam kala dooransiiyey inay mid ahaan iyagu qaataan bal aynu eegno qurayshii maxay samaysay fakhtaarat qurayshun alqitaala quraysh waxay iyagu doorteen oo iyagu ay door bideen dagaalka waaye bal waxaynu eegaynaa arrinkaasi halka uu ku dambeeyey laakinahaa nadabat laakiin qurayshi aad iyo aad ba uga murugootay doorashada ay doorteen dagaal wa khaafa waxaa cabsaday zucamaa'uhum nimankii madaxdooda ahaa ee markaa waxa weeye laabta garaacanayay ee quraysh oo dhan horjoogayaasha u ahaa ee madaxtinimada iyagu sheeganayay ayaa markiiba cabsi ay qabsatay maxay ka cabsadeen min natiijati naqdi alcahdi risaltiga ama jawaabta ka dhalanaysa ama waxa ka dhalanaya ballanburinta ayay markaa waxa weeye nimanka loo yaqaano zucamaa u quraysh ay ka cabsadeen waaye fa aftaw abaa sufyaan almadiina abu sufyaan bin xarbi bay ku yidhaahdeen orodoo magaalada madiina tag oo ay direen oo rasuulka sallallahu calayhi wasallam u tag abu sufyaan yudlab tajdiid almucaahada wuxuu dalbeeyey in markaa waxa weeye ballankii hore loo galay in la cusbooneysiiyo la dardar geliyo oo markaa waxa weeye dib markaa waxa weeye looga wada hadlo
iyaga marka hore ballanka buuriyay waxayna ku darteen hadda inay rasuulka sallallahu alayhi wasallam doonayaan ay iskaga dhigaan niman wanaag doonaya doonayaan heshiiskii iyo halkuu maraya in laga wada hadlo dibna loo cusboonaysiiyo abu sufyaan magaalada markaa waxa weeye haddii aan si kooban u tilmaamo arrintaas wuxuu kala kulmay waji gabax oo cid arrinkii uu waday ka hoos qaada iyo cid qaabisha iyo cid markaa waxa weeye arrinkiisii la gorfaysa midna muu helin rasuulka sallallahu calayhi wasallam wax hadala kuma darsanin abu sufyaan saxaabada fara badan baa u tegay oo dhowr oo abubakar uu ka mid yahay oo cumar uu ka mid yahay oo cusmaan oo cali uu ka mid yahay isaga oo dhammaantoodba ka dalbaaya inay rasuulka u ergeeyaan ay u geeyaan si arrintaas iyagu maadaama rasuulka u dhadhow yihiin ay ugala hadlaan dhammaan saxaabadaasi iyaguna arrintaasi way ka fara laabteen markaa muxuu ku dambeeyey arrinkii fashal buu ku dambeeyey iyo in lagu guuldaraysan waayo waaye